marka maanta helano kale inaan tim wasuurgal kubadla doonay markaan sa october ku qasbay in kubadla siyo waxa yar fudan saayun kasta wax isku dayeen marka dabareen ku dhulin kara gondogan u dhulin kara brand sirfo kala u dhulin kara garalish kala u dhulin kara mehras bal dhulin kara alfaris wasnuna inaa wad dhulin kara new manchester city adigu dhowrkiisana u dambeeyay horta mainland bu ku yari yariyanka halan kaalin muhiim ugu jiray kooxda manchester city wadaraan uu ka dhigay premier league iyo ciyaaraha championka ma ciyaarii u dambeeyay ciyaariyanka sameeyna saameen ku yeekeenin kooxda man city new manchester city adigu dhowrkiisana u dambeeyay horta mainland bu ku yari halan waa sanadkan inkastoo kubada cagtu kulba si la isku qabsado labadii sano u dambeeyay blandin bu ku ciyaartay isku qabsatay imkan halan bay keenayno ay isku qabsadeen marka laakiin maanta waxa culays badan ka degaya ciyaartoydii Manchester City kubada u dhigayay halan kubada la doonay markaan sa october ku qasbay in kubada la siiyo waxa yar fudan saayun kasta wax isku dayeen u dhaliyo marka dabareen kala u dhalin kara gondogan u dhalin kara brand sirfo kala u dhalin kara garalish kala u dhalin kara mehras bal dhalin kara alfaris wasnuna inaa wad dhalin kara marka waxa yar fudan saayo inay gool dhaliyaan oo ninkasta oo gool dhashay oo suurgal ba oo gool badan dhaliyaan ba oo kubad furnaato ba marka maxay hadhay waa sidaas oo way waxay inay kulba si baatay ayaa adigu kubad ku qurux badantay marka maanta helano kale inaan tim oo suurgal laakiin waxa loo badinayaa amba anigu aan islayahay waxa badinaysa Manchester City waayo hoos dhacba ayaa yar haysta Liverpool marka inay labadii gool ku badin kartaa inay baashi amma sidii gol ku badin kartaa Manchester City oo marka taqaab ciyaar saami ku jirtay ciyaaruhu dambeeyay City league aanay doonaysa tan kalena ayuu kanta farabi doonaysa inay marka waa sidaas واو اسبيل كيسو في عايز احيو ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها